annagu ka garsoor ahaan waxaa naga go'an inaanu la dagaalanno musuqmaasuq si aanu taasu xaqiijin. Waayo waxaanu aaminsanahay haddii ka garsoor ahaan aanaan ka caaganayn musuqmaasuq, haddii aanu garsoorku ahayn mid hufan, haddii aanu ahayn mid madax bannaan, haddii aanu ahayn mid dhexdhexaada, lama dagaalami karo musuqmaasuqa. Qof musuqmaasuq loo soo qabteena inuu xukuma iyada ayaaba gardaraa haddii isagu aanu musuq ka hufnin. Si taas loo bilaabo, waxaanu isku daynay inaanu bal horta ka bilowno dadka garsoorka soo gelaya ee garsoorayaasha iyo kaaliyaasha kale garsoorku inay ku yimaadaan hannaan hufan oo daah furan oo loo tartamo oo ku salaysan kartida iyo aqoonta iyo waayo-aragnimada ay leeyihiin oo keliya. Taasna waxaan ku xaqiijinay runtii inay tahay wax la suurto gelin karo. Tusaale yar oo kooban haddaan kasii waqtigii aan hawsha wadnay oo aan ku qaadanay 40 garsoore iyo 50 kaaliye, yacnii musuqmaasuqa halka uu gaadhsiiyey kalsoonida bulshada iyo sida uu u baabiyey, markii imtixaanka aanu qaadnay dhallinyaradii aanu waraysiga ka qaadanay wejigii labaad ee imtixaanka, ayaa wiil ka mid a wiilashaasi tartamayaasha ahaa. Markaanu su-aalihii aanu weydiinanay dhammaynay, ayaa waxaanu ihi su-aal mala weydiinaysa, wuxuu ihi nimay ahow su-aalida weydiin maaye, laakiin war yar baan idiin sheegaya, bulshadu kalsooni idinkuma qabto, see laydinka fili karaa inaanu dadkaygani ku soo baxno cadaalad? Sheeko yar baan idinka sheekaynayaa buu yidhi. Markii shaqooyinkaa la soo xayeysiiyey, waxaan ku sugnaa wuli magaalada Kampala ee dalka Uganda, waxaana aanu wada joognay wiil aanu saaxiib nahay oo jaamacadda aanu ka wada baxnay. Waxaan markaa websaytka markaanu furnay aragnay wiil 40 jago oo garsoorinimo la soo xayeysiiyey maxkamadaha dalku ay qaadanayaan. Wiilkii waan ku yidhi aynu codsanay shaqooyinka. Wuxuu ihi waryaha, ma inta Kampala ka tagtood diyaarad u raacdo Muqdisho ood kharash iskeliso ayaa hawshay garsa, waxaana waa iska diyaarsan yihiin, dadkuun baa loo sheegaa sawirkan quruxda badani nin hayslu goynin. Wuxuu ihi waxaan ku yidhi anigu waan aqbalay garee, waan codsanayaa shaqadaas. Shaqadii baan codsay, wuxuu email baa ay soo dhacay layleeyahay, waxaa lagu soo diray liiskii gaabnaa, waxaana u soo diyaar garoobay imtixaan. Saaxiibkii baan la wadaagay, wuxuu ihi waa kharash iyo tigid haysgelinina faashaas halkaa hau dhaafay. Waxaan waatan kuu sheegay bilowgiiba, may waxaan anigu waan tegay anigu diyaar, tigidkii waan goostay, diyaaraddan soo raacay, xamar baan imid, imtixaankii waan u fadhiistay. Imtixaankii markaan u fadhiistay, haddana wuxuu yidhi waa layla soo hadlo, waxaan wejigii koowaad waad ku soo baxay, wejigii waxaa la soo gudbtay waraysiga. Markaan waraysiga u soo gudbaan la hadlay, wuxuu waxaan ku yidhi imtixaankiina waa ka soo gudbayo, waraysigii waan soo gudbay. Markaas wuxuu warnow maxal dhawaan baa ku wata. Marka wiilkii alxamdulilah waraysigiina waa ka gudbay, imtixaankiina waa ku soo baxay, xildhibaanna ma wadan, odayna ma wadan. Markaa wuxuu yacnii kalsoonida bulshadu ay idinku qabtaa halkaasay gaarsiisan tahay. Qof yacnii xildhibaan ama wasiir ama nin madaxi wata mooye inaanu qof kale wax noqon karin oo aanu shaqo heli karin. Taa waxaa la mid a in la aaminsanyo qof kale inaanu qandaraas heli karin. Taa waxaa la mid a wax kasta oo kale oo dowlad kaasoo galay inay dadku aaminaan in keliyaata aad ku heli karto wasto oo keliya. Marka waxaa laynooga baahanyahay in aynu soo celino kalsoonida bulshada. Yacni markaa taa waxaanu u samaynaynay oonu qaabkaa dadka ugu qaadanay inaanu garsoorku uu tusaale u noqdo bulshada. Waxaa kaloo bogaadinaynaa tallaabooyinka waaweyn ee la qaaday ee lagula dagaalamayo musuqmaasuqa, ama ha noqoto isla-xisaabtanka iyo mas-uuliyiinta dowladood ee lagula xisaabtamay inay musuqmaasuq sameeyeen, ama ha noqoto diyaarinta istaraatiijiyadaha iyo qorshayaasha iyo hay-adihii muhiimka u ahaa la dagaalanka musuqmaasuqa. Dhammaan runtii waxyaabahaasoo dhan waxa weeye waxyaabo la bogaadiyo ay dowladdu qabatay oo u baahan inay sii xoojiyo. Si markaa aynu taasu helno, waxaynu u baahannahay horta kow inaynu ku dhaqanno shuruucda qarankan u yaalla. Waxaa kalaynu u baahannahay shuruucdeenna wixii ka dhiman inaynu hagaajinno. Waxaynu u baahannahay hay-adaheenna dawliga ah si ay ula dagaalami karaan musuqmaasuqa inaynu iyagana tayeyno oo aynu dhisno oo waxay naga dhimanna aynu dhammaystirno. Anigoo runtii aad ugu bogaadinaya heerka wanaagsan ee lasoo gaarsiiyey hay-adaha muhiimka u ah dowladnimada iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ay ugu horeeyaan golaha adeega garsoorka iyo hay-adda la dagaalanka musuqmaasuqa, anagoo rajaynayna in guddiga xuquuqul insaankana la ansixin doono, waxa weliba u soo jeedinaynaa oo aan ku codsanaynaa aqalka sare inay tallaabooyinka dhammaystiraan, inay yaqiinsadaan hay-adahaasi inay lagama maarmaan yihiin.
qaranimada dalkan dibudiskiisa iyo la dagaalanka musuqmaasuqa marka rajo weyn waxaan ka qabnaa in gool hay'adahaasna wixii xukuumadda ku harsan la soo dhameystiri doono waxa aqalka sare ku harsan u yaalana insha Allah ta'ala in la dhameystiri doono waxaan leenahay marka dhamaanteen aan u midowno aan gacmaha isku qabsano inaynu si dhab ah ula dagaalanno musuqmaasuqa Soomaaliya oo ku jirta marxaladda dib u soo kabashada nidaamka dawladnimada iyo soo celinta maqaamkeedii masraxyada caalamka iyo miisaska lagu go'aamiyo masiirka ummadaha dunida waxa ay halgan adag ugu jirtaa xoojinta siyaasadeeda arrimaha dibadda ee ku luntay ismaandhaafka dadkeeda horumarka nidaamka dawladnimo ee ku dhisan isla xisaabtanka wax ka qabashada baahiyaha bulshada kobcinta dhaqaalaha dhismaha ciidamada qaranka horumarinta cadaaladda iyo sareynta isirka Soomaalinimada ee ka hana qaaday gudaha dalka waxa dheer talaabooyinka muuqda ee loo qaaday jihada hagaajinta hanaankeeda diblomaasiyadeed ee guunka ah meerta hoggaamineedka madaxweynaha sagaalad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu noqday mid ka mid ah waqtiyada horumarka muuqda laga sameeyay xoojinta siyaasadda arrimaha dibadda dalkeena waa November 2019 madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo oo kormeeray dhismaha xarunta safaaradda Soomaaliya ee Kenya dhaayihiisana ku soo arkay burburka iyo dayaca ka muuqday muraayada laga eego nooca dawladnimo ee ka jirta dalkeena ayaa adkeeyay muhiimadda ay leedahay in degdeg loo dhameystiro dhismaha iyo dayactirka xarunta safaaradda safaaraddeena waa aragtay intee la'eg tahay waxaan qiyaas karaa inay tahay anaga kulliiba safaaradda ugu weyn ee adduunka leenahay inay tan noqon karto laakiin haddii meeshu waa burbursan tahay waxay u baahan tahay in bilicdeedii iyo quruxdeedii iyo wanaageedii la soo celiyo idinkana aad ka bilowdaan maxay yeelay waa gurigaagii waay wax gaar u leeyahay safiirka ma aha wax aniga aan leeyahay ma aha waa wax naga haraaya oo jiilka soo socda dhaxal u ah waay waxaan u baahanahay safaaraddan muddo kooban gudaheeda 9 bilood in la yiraahdo Soomaali waa soo noolaatay oo qofkii safaaradooda fiisa ka doonta safaarad la mid ah Nairobi kuma taalo waa meelaha la iska fiiriyo waay meelaha laga fiirinayo dowladnimadaada iyo maxaan ku raahdaa sharafkaaga meesha meelaha la iska fiiriyo waay sanad kadib isla November safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa ay ku howlgashay xarunteedii diblomaasiyadeed oo ka turjumaysa dib u soo kabashada dalkeena kadib markii dayactir lagu sameeyay muddo badan ayaan waxaan wadamada aanan ku lahayn safaarado badan marka waxay ahayd inaan jirin maqnaasha waa ka maqneen adduunka weyn macnaheedu haddana markaan xataa bilownay waxa lagu bilaabay maareeytay ama qolal yar ama siguri yar waxaas lagu bilaabay quursi bay ahayd marka laakiin maanta waxaan taaganahay safaaraddii ugu weynayd safaaradaha Kenya intan ka ahayn midda Mareykanka inaan hadda dhex taaganahay ay leedahay Soomaali ay tahay wax Soomaali ay leedahay milicsateen muuqaalka qurxoon ee ay maanta leedahay dhismaha xarunta laga ilaaliyo xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed lagana hago danaha dalkeena ee ku wajahan dawladda inu dariska nahay ee Kenya balse isweydiiyo waa meel ma halkani maxay uga duwan tahay safaaradaha aan ku leenahay dunida inteeda kale maxay sa tahay sheekada u baahan in jiilasha dambe ogaadaan ee ku duugan halkan dhulka safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dalka Kenya oo ah hanti maguurta ah oo u leeyahay qaranka Soomaaliyeed waxaa la iibiyay sanadkii 1973 waqtigaas dawladdi Soomaaliyeed ayaa ka bixisay adduun lacageed oo gaaraya 550,000 oo shilinka Kenya ah si loogu adeego danaha diblomaasiyadeed ee dalkeena 22 sano oo xaruntan bulshada Soomaaliyeed ka haqabtiraysay baahidii loo dhisay kadib waxa ay gacanta Soomaalida ka baxday sanadkii 1994 xilligaas oo hab aan sharci ahayn dhismaha safaaradda looga iibiyay nin ganacsade Kenyan ah asal ahaanna ka soo jeeda dalka Hindiya markii dagaalkii sukeeyay waddan ka dhacay 1990-koodii safiir Soomaaliya wakiil uu ahaa waddan Kenya ayaa si qalad ah u iibiyay dhulkaas
dadaal iyo halgandheer oo ay galeen diblomaasiyiintii safaaradda iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi oo ay cuntami weysay in hortooda lagu xaraashto hantidii ka dhexaysay ayaa 7 December 2010 guul ku soo eebiyay halgankoodii muddada soo jiitamayay. Waqtigaas, maxkamadda sare ee dowladda Kenya ayaa go'aamisay in gacanta diblomaasiyiinta Soomaaliyeed lagu soo celiyo dhulka iyo dhismaha safaaradda Soomaaliya ee Kenya. Qareenkii ama qaaligii markuu go'aanka gaaray qolkan fadhinay waxaa la qaatay guux dadka Soomaaliyeed ayaa aad u farxay oo meesha ka qaaday heeska calanka Soomaaliya ka qaaday anagana waan jircoonay farxad awgeed. Dabcan ninkii oo dhulka si qaadka u iibsaday wuu naxay, meeshana wuu ka cararay. Markaasoo baxnay dowladda nimid, maadaama go'aanka nolo gaaray waqtii go'aankan aan haysanay waxaan go'aan gaaray inaan tagno gurigii laftigiisa oo aan sugin maalin kale. Soomaalida meesha joogtay iyo kuwa kaloo dibad oo ka maqlay inaan guuleysanana kulligeen waxaan isu tagnay gurigii safaaradda. Anagii meeshaan nimid isla maalintaasba calankaana waa wadanay meeshii birtii oo sagaashameeyadii calanka ka surnaa meesha ku yaalla oo calanka ay ka dejiyeen. Iyadoo roob da'ayo ayaa calanka meesha ka tagnay. Iyadoo la tixgelinayo go'aamada maxkamadda lagana baaqsanayo dulsaar lacageed oo culaysin kara tunka dhaqaaleheenna, dowladda Soomaaliya ayaa dib ugu celisay ganacsadihii Kenyaanka ahaa lacagtii sidaan sharciga ahayn horey loogu iibiyey safaaradda. Horta lacagta markii loo xukumay ninkaas muddada 10 ka badan baahay, muddaas sii jiidanay, wuxuu dhowr goor baan saragnay. Lacagtu lacag badan waaye. Lacagtii waxay socotaba oo la sii jiido markay noqotay dee gurigiina lagu shaqayn waaye oo looga faa'iidaysanayo si la rabay. Ninkiina hari waaye oo dulmigii iyo tuuganimadii iyo xoruhu uu soo shaqaystay oo rabeen sii wado ayaa waxaa la mahadiya in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi farmaajo uu go'aansay lacagta in la bixiyo. Waxyaalahii uu sheeganayo oo lahaa maxkamadaha iyo waxaas iga baxeen oo horaa laga qaatay in loo celiyo saaska isku xirma marka madaxweynaha uu mahadnaqaya go'aankaas uu qaatay inuu lacagta ku bixiyo si loo badbaadiyo hantida qaranku leeyahay oo loogu shaqeeyo shacabkuna looga faa'iiday. Dibudhiska iyo daahfurka 30 kadib safaaraddii Soomaaliya ee Kenya, hirgelinta taariikhda markii ugu horreysay safaarad dalkeenna ku yeesho dalweynaha Maraykanka, ka mid noqoshada saaxiibo iyo xulufooyin cusub oo dheef wadaag ah, iyo soo celinta Soomaaliya oo madax bannaan gaaridda go'aanadeeda siyaasadeed ee masiiriga ah, waa guulo diblomaasiyadeed oo bidhaaminaya heerka soo noqoshada awooddii siyaasadda arrimaha dibadda dalkeenna. Dowladdan hadda intay joogtay waa la socotaa meelo badan oo hore weligaa safaarad ugu lahayn Maraykanka oo kale weligaa safaarad kuma lahayn. Tan Kenya hadda waa aragta madaxweyne lacagta uu bixiyey maanta waa lagu shaqaynaya dhul aan leenahay calankan ka taagan. Marka arrimaha dibaddu waa wejigii turjumaysay waxa gudaha ka socda. Assalaamu alaykum warwaan ninkii saaxiibkii la waayay waa bal iska waran. War ragu muxuu sheegay bal warama? War maxaad iga durkasaa sidii qof cudur qaba? Maxaa kaa khaldan? Warwaa ka yaabay aniguba u disay ninku waxaad moodayno dad ka baqanayn. War ma disaniye warba ma haysan shoo war xayn kaya maxaa soo kordhay maanta? War malaha waa kaftamaysaane
ميدان أغين إن دلك إياه الدون كبو كتيرو حانونك كافر سقالية طبال وانو ولي دمان أولي نيري كلافقادة ورسوتي لدبعية حيراديه حضل بغنسة ورهادي حيراديه لدبعية تاسم عنه يضم ما هاينو كورونا فيروس دماضي لكن ولي وشرا عذركم وانا تحدفتان ودادك كفقاتان مصطفك بضان هلمت وابد باددينه إسئلالية وكلافقادة ملك استاجوكتان فه والله وارنتي وكم عثي هاي انتو نحسوسين لكن انقو صاحبين معي متكينا حنون مقابو يا سيدي بي دباتكو نغان كرتا ودفل لقيني قف قصتو عودركو كدعو لقا ما عارك كرا علامدها عودركن ايادو اي سيدا سيدا تهي وو قدبين كرادات كرا حقيق دي ما نوغينتا ها وارنتا وار هدبا هدي اي سيدا تهي اينو كلافقانو انو وابا نحمركيو هري وحن مودي ان دباتك رسوكرا لي إنه كل فجأة إنه كل غنى لما تلعبين ككرة جوا فارس ككوف سقالي طبعا بتقبل كنا يا كشرة ساسا ينوب لنا ما تصير صاحب هيا صاحب يا ساسا ينوب لنا